waxa la qaatay gobolka sool iyo gobolka awdal awaamirtii ka soo baxay awaamirtii ka soo baxday waxay noqotay in Soomaaliland la dhiso in jabhad islaamna aan la soo qaadin in aan distoorka iyo xeerashana aan lagu darin calanbaad ku tukanaysa garaad jaamac garaad Aliow calanka Soomaaliland tooxid ba ku qoran dad Ilaahay u tukanaysay calanka ilaali Chief Aqil Ahmed Abdirashid oo kamida madax dhaqameedka Soomaaliland oo magaalada Gibeel ee telefishanka CBA kula hadlay ayaa ka hadlay xaaladda magaalada Laas Aanood ee xarunta gobolka Sool waxana uu sheegay in gobolka Sool uu ka mid yahay gobolada waaweyn ee Soomaaliland isla markaana qaybta weyn ka soo qaatay dhismaha qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland Chief Aqil Ahmed Abdirashid ayaa garaadada ku shiraya magaalada Laas Aanood ee gobolka Sool u soo jeediyay inay shirkoodaasi uu noqdo mid lagu adkeynayo nabadgelyada iyo midnimada shacabka Soomaaliland sida uu hadalka u dhigay aan u arkaa anigu Sool horta waa Soomaaliland gobolka Sool waxa weeyaan gobolada uu bacda ugu ah ee ugu waaweyn jamhuuriyadda Soomaaliland marka gobolka Sool haddii weydiisay waa Soomaaliland shaqaaqada yare ka taagneedna waxay ahayd shaqaaqo ay nagu soo dhex tuureen cadaw aan dawladuna intan dambe wixii yara hore dhacay ma aha intan dambe si fiican ayay u maareysay dadka aad iyo aad baan dawladda ugu mahadnaqayaa sida dambe ee ay dadka u turatay inkasta oo aan dadkii wali iyagu xaqii dhaqanku ayna dadkii xakamayn dhaqankana waxa laga doonayaa dawladda mar hadii ay ka deysay iyadu wixii dhib aynaanagu ogolayn iyaguna aynaan ogolayn ka dhacay in ay dadka maamulaan oo ay dadku kontrolaan baa laga doonayaa odayaasha dhaqanka halka odayaasha dhaqanka ayaa hoos uga yar dhacay waxaan leeyahay marka iyagana dhaqanka aniga oo la hadlaya horta odayaasha dhaqanku waxa way oo garaadada waxaan la hadlayaa gobolka Sool ka soo jeeda walaalayaal inagu dhaqan baynu nahay waliba dhaqanka garaadadii ugu facawaweynaa baa tihiin waxaan aynu inagu sidnaa waa koofiyad iyo cumaamad waxa weeyaan waa nabad ee qori maaha marka waxaan idin leeyahay horta garaadada inagu hoggaamiyo kooxeed manihin jabhadana manihin ururana manihin waxaan nahay dhaqan marka waxaan leeyahay qolada garaadada dhaqanka ku soo celiya dhaqan dhaqankana ma ilaaliyo ciidan waxaan arkaynay dhaqan wata ciidan ciidan beeleedyo fara badan oo garab socda waxaasina dhaqankan waxa lagu yaqaanaa dhaqanka isaga ummada waa nin nabadeed oo nabad buu sidaayo ummada gabigeega u siman oo gudub ma leh cidna ma ilaaliso dowladna maaha marka iyaga waxaan leeyahay dhaqanka halkii dhaqanimo ku soo noqda isaga nin aad baan ugu mahadnaqayaa ninka la yiraahdo garaad jaamac garaad Ismaaciil oo ah garaadka gobolka Sool garaad aad iyo aad baad u mahadsan tahay gogoshana adiga dhigay gogoshana waxa laga rabaa inay noqoto gogol nabadeed inay noqoto gogol duco inay noqoto gogol Soomaaliland oo dhan wax u qabata ayaanu ka rabnaa adiga garaadka kale ee garaad jaamac garaad Cali waxaan leeyahay garaad jaamac garaad Cali iyo garaadada lamida horta dalkiinii ood ka maqnaydeen weeyaan haddii wax tirsanayseen dawladdu way dhameynaysaa wixii aad tirsanaysaanna sheegta waxaan ku leeyahay garaad jaamac oo aad baad u hadlaysa garaad jaamac garaad Cali si aad fadhiisan caatifada iska daa midna waa mid garaadka nabad baa lagu yaqaanaa dagaal baad ku baaqaysay dagaalla wax shaqeeya maaha calan baad ku tukanaysa garaad jaamac garaad Caliow calankaasina calan Soomaaliland ma ahayna calankii buluugga habooha wax haddii aad adigu tukanayso calanka oo Ilaahay u tukanayso oo aanad buluug iyo shaydaan u tukanayn calanka Soomaaliland waxa ku qoran kalaamada tawxiid baa ku qoran kalaamada tawxiid baa kalmadii tawxiid ku dhan baa ku qoran waa calan tawxiid li calan hoos loo dhigi kara maaha waxaan ku leeyahay adigu muusana lama dagaalamaysid Soomaaliland lama dagaalamaysid calanka Ilaahay ayaad la dagaalamaysaa calankaasi waxa ku yaala tawxiidkii ee waxaan ku leeyahay ku naargelin haddii Ilaahay u tukanaysay calanka ilaali kan iska dah kan isaga maanta halka Soomaaliland kama shaqeeyo waxaan ku leeyahay bulshugay go'daya hagalgal xumaan waxaan ku leeyahay walaal waa timid waxaad u timid dalkaaga dadkaaga waxaad tirsanaysaa garaad jaamac garaad Caliow waa lagaa daweyn soo saar wax ummada u dana waxaan aad wadataana waa riyo iyo jibo iyo iska orod wax soconayaana ma jiro taasi iyada sidaas aanu ku leenahay xukuumadana waa aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida dambe ee ay shacabkayga u ilaalisay waxaanan idin leeyahay idinka calanka buluuga ah dibiyaan loo arkin ma ogolin calan buluuga calanka kalaamada tawxiidkan anagu ogol lahay haddii aan Soomaaliland nahay qabiilna uma socono iminka anigu gobolada galbeedkan ka soo hadlayaa ka darif ilaa ka darif Soomaaliland
waxay isku yimid oo ay ka abuurantay beelaha darifyada iyo kuwa dhexe hadii islaam laga warramo jabhadii haday jabhadi jirto ugu qiimo badnayd intay dagaalantay ayay dadkii u dhiibtay waxay tiri ka taliya waxa ka taliyay darifyadii iyo ubacdii waxa la yiri islaam halkaa dhiga waxaynu wada leenahay aynu yeelano Soomaaliland baa soo baxay labada beelood ee labada darif ayaana kelmadda keenay inaan islaam la soo qaadin in ay dadku sinnaadaan in halkaa la iska dhigo nimankii dagaalamay nimankii halkaa banaankaas iska jiifaan waxa la qaatay gobolka Sool iyo gobolka Awdal awaamirtii ka soo baxday waxay noqotay in Soomaaliland la dhiso in jabhad islaamna aan la soo qaadin in aan distoorka iyo xeerashana aan lagu darin si islaam sidii bay u hurdayaan la soo kicinin islaamna meesha ma taal waa Soomaaliland waxa si maanta in idin yimid waxana Soomaaliland waa taa horumarka idin siisay in yar baan idin leeyahay reer Soolow gobolkaas Sool anigu haddan dib ugu soo noqdo in yaroo gaaban baan ku soo koobayaa horta gobolkaas Sool Soomaaliland buu kamid yahay waligeedna dhicimeyso in calan buluug uu soo galo saacadda laga bilaabanaana uu calan buluug ma ogolina ciidamada Soomaaliland iyo madaxweynaha iyo dadka aqliga u saaxiibkaa waxaan leenahay calan buluug ma soo gali karo saacadda laga bilaabo dadka yimidna waa dadkayagii madaxda ah waan soo dhaweynayna Sikiriye Nuux Ibrahim Televisionka CBA gobolka Gabiley واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكيش يا سماع ما شاء الله سيح ما عادكوش بصلي واحد كوش بتحير مفرن طبان دولار بات كوش بان كرتا شان بات كوش بان كرتا شان يتون بات كوش بان كرتا لبات هم بات كوش بان كرتا